وكلن فرحادي ولوغو حوجين يوعى في مات كبول شدى كودغن دجمدى واشيطون كوني او لوغو قبتي حافد وودبري اي غوبل كمينيسوتا وحيا هايت كولن لوغو صوب بندجا يي يراها كالدوين فرحادنا لوغو سين يي عرورتا يدى نيرادا iyagoo uu barbar socday wacyigelinta caafimaadka talaalka iyo barnaamijyo lagu ogaanayo macluumaadka iyo fursadaha ka jira degmada Washington County dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Washington County ayaa kulankan si lixaad leh uga soo qayb galay waxaan loogu talagalay inay community-ga ka faa'iideystaan waxaanu keenay resources free ah Muna Abdi oo kamid ah howlwadeenada Washington County kaalin lixaad lana ka qaadatay inuu qabsoomo barnaamijkan ayaa iga warantay waxyaabaha ay halkan ku soo bandhigeen face painting caruurta immunization record cidii doonaysa caruurtooda inay talaalaan waxaan ku jiraa waxyaabo tiro badan oo loogu talagalay community-gu inay isku arkaan oo ay waqti ku wada qaataan oo ay ku farxaan waxaan kaloo muna weydiiyey sidee ayay u arkeen dadweynaha degan county-gani bandhigan loo qabtay barnaamijkan waxay ka faa'iidi karaan dad badan oo waxa jira aan haysanin health insurance mise aan helin caruurtooda talaalkii u helin maadaama cudurro badan socdaan hadeertaan waxaan diyaar looga dhigay oo loo soo fududeeyay inay caruurtooda si fudud u talaalan karaan oo immunization record-ka caruurtooda u qaadan karaan dadweynihii kulankan ka soo qayb galay ayaa iyaguna wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan qabashada bandhigan السلام عليكم وحنا السلام يا دمان إن جاستي كوميونتي أني وحنا كمان ذات كوميونتي كوميونتي كنا نروح شقية مرك وحنا آد وقام العيلنا يا ولا الله هي كسوق يبقى لي سيد كوميونتي ليدر مرك كميتها هاي مارك تما ذا هذا كميتها هاي سومالي محل ده هاي ويلاش سومالي ذو مارك تسوق مقابية هدية دقن ك عيال كنا جي وكسوق يبقى لارنتان آد بنوفر حسن حسابته تهاي وحيفا إذا أتهاي كوميونتي وحيالها ريسوس أربعهن هاي أيا أفعل بلنا قنايا more reliable na weeyaan marka aad baan ugu mahadcelinayaa dadkii arintan wanaagsan ka soo shaqeeyay dhamaanta aad bay u faraxsanaayeen wajiga maxay loo in rinji loo mariyay loo calaamadiyay in aad bay u ciyaareen wixii lagu ciyaaray wax kasta la keenay anagana aad baan u faraxnay aad baa loo ciyaaray dhamaan umada Soomaaliyeedna waan salaamayaa halka maqa dhaqanka kamida waakan gurigii maxay ahayd waakan ciyaalkii in maxaa la yiraahdaa ciyaaridii dhaqankeenii Soomaalnimadeenii kaljirkeeni caruurteena maasha Allah de maanta hidiye dhaqankii sheeye bal ka waran maasha Allah waxaan ka hadli karaa maana waanan u baahanahay maalin walba inaan saan u soo banaan baxno oo ma aragtay aan aragno oo iska warqabno aad iyo aad ba muhiim noogu tahay xalfadaana qoladii soo qalan qaadsan aad baan ugu mahadcelinayaa maalin walba iyo sanad walbana waxaan rajaynaynaa insha Allah midaan mid ka weyn mid ka qurux badan inaan samaysano haddaad hooyooyinkii maqasheen waa sidee dareenka dhallaankuna waa kuwan Assalamu alaikum. Today I had so much fun with my friends and I got to do anything that I wanted to do. Maxaad ku sheegtay magaciisa noo sheeg maxaad dhahday? Far iyo xeelo. Wow, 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 far iyo xeelo. waxa lagu cunaa soorta iyo caanaha. Hello, saabiya mar labaad. We met a lot of cool people and we got face paint. Yeah, we got face paint. There was a lot of stuff to do. And there wasn't a lot of bugs in it too. Yeah, and not much bees. This is why Woodbury is the best. I didn't know lots of Somalis were here. Now this is a whole lot of Somalis. It was like I saw like a gan and then falqal and then I saw a lot of cool stuff around the Somali circle and it was nice seeing it. We also there was also pizza and there was yummy yummy stuff. Yeah. I didn't know this how it looks like in Somali in house. This is Somali house. It's called the hut. Model. It's called the model. And there's also this picture. Yeah, painting. Yeah. Somali.
ciyaarihii daahiye dhaqanka ee idiin muuqday waxay ahaayeen kooxda ciyaaraha ee hiddasoor haddaba madaxa hay-adda hiddasoor maxamed ciise ayaa iiga waramay waxyaabihii ay soo bandhigeen bismi illahi raxmaan raxiim runtii maanta waxay inoo ahayd farxad inaan markii ugu horreysay imaano magaalada woodbury ee gobolka minnesota annagoo runtii ku soo bandhignay hiddaha iyo dhaqanka soomaaliyeed waxaa joogay qaybta ciyaaraha oo hiddasoor waxaa joogay qaybtii guryaha ama sida loo yaqaano mudulka waxaa joogay suugaantii runtii maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ilmaha generationka maanta su-aalihii la weydiinayay oo ay ka mid ahaayeen xeerida kurbinta qaadada fainuusta runtii si fiican ugu jawaabayeen maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa alfanaan cabdullaahi baajiyo oo runtii maanta mentor u ahaa ilmaha hiddaha iyo dhaqanka barayay maanta thank you very much baajiyo waa mahadsantahay maxamed aad iyo aad oo wax loo baahan yahay oo hooloo wada taaganahay degmooyinka dhan ayaan ku wada wareegi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo twin series insha allah waa iskugu imaan doonaa waa in la bartaa dhaqanka cayaalka waa in la baraa xeerada kurbinta waxaasoo dhan fainuusta waa in la baraa korontada annaga waddankeena haafu haaf ma lahan marka fainuusta shidana fainuusta waa in la bartaa teeda kale sanadka dambe ama haddaan nimaadno waxaan kusoo diri doonaa in soor life la kariyo soorta life ka maaragtay caanihii in la keeno la isugu shubo insha allah soray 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 soray